I have to welcome you again to my university, to my college, to my country. جامعه هرگيسه ايا مرتي گليسه شير كو سابسن علمي باريستا او اي ودان علمي باريال كا سوچيدا 12 جامعادود او اي كو جيران 6 كميده جامعادها سوماليدا اي 6 كلو كاتسن جامعادها سويدن او كو ميديسن اوركا علمي باريستا جامعادها سومالي سويديش وانا قيبتي اوغو دنبيسه علمي باريستا سو كو سابسن نظامكا عافيمادكا هرولكا سوماليدا اي عقوبادها هايستا enhance the quality of the research in this country and the other regions of the Somalis. Maamulka jaamacadda Hargeysa gaar ahaan gudoomiyaha jaamacadda Maxamed Yuusuf Muuse iyo Saciid Maxamed Jibriil oo ah gudoomiyaha ku xigeenka jaamacadda ayaa sheegay in jaamacadda Hargeysa ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato cilmi baarista heerkeedu gaarsiisan yahay kuwa caalamka si looga faa'iideeyo bulshada isla markaana jaamacaddana kor loogu qaado heerka cilmi baaristeeda. Since the fall down of Somali central government in 1991, health service suffered a lot. Tani markii ay burburtay dawladda dhexe ee Soomaaliya, nidaamka caafimaadka ee dhulka Soomaalida hoos u dhac weyn ayaa ku yimi. Jaamacaduhuna waxa ay gabeen doorkii ay ku lahaayeen cilmi baarista dhibaatooyinka caafimaadka haysta. Sidaas awgeedna, jaamacadaha waxa loo oran karaa waxa ay noqdeen iskuulo waaweyn, maadaama waxbaris kaliya ay ku koobnaadeen oo ay tahli waayeen dhinaca cilmi baarista iyo kaalmeynta bulshada. With a greater deficit in the area of doing research and the community outreach, and this is the result where all our universities become just a big high schools. Gudoomiyaha xigeenka jaamacadda Hargeysa Saciid Maxamed Jibriil waxa kale oo uu sheegay in jaamacadahan ay rumaysan yihiin in iyagu ay yihiin saaxadda kaliya ee bixin kara soo saarista aqoonta caafimaadka iyo faafinteedaba. As a university, we believe that we are the right platform to both Somali health knowledge production as well as knowledge dissemination. Waxaa jira xarumo bixiya adeeg caafimaad oo dawladeed iyo kuwa gaar loo leeyahay. Anaga ayaanina sugayaan. They are waiting for us. Waxaan loo baahan yahay inaan u shaqeyno si ficil ah iyo dejinta siyaasadda labadaba inaga oo bixineyna talooyin saynis ahaan la cadeeyay. By providing scientifically proven recommendation and the direction. Professor Iverson oo ka socotay jaamacadda UME ee dalka Sweden ayaa yana halkaasii ka hadashay. Happy to see that the topics of your thesis work, all of them. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan tiimba mowduucyada aad ka samaynaysaan cilmi baarista inuu yahay mid ku saabsan wax ka qabashada nidaamka caafimaadka iyo caqabadaha ka jira. Are really dealing with important health issues. Mana aha cilmi baaris oo kaliya, laakiin waxaa laga filayaa inuu horumariyo caafimaadka dalkani iyo xitaa dalalka kaleba. And also in other countries. Marka fadlan xusuusnaada inaan wax kala baranayno. So please remember that we are here to learn from each other on both sides. Dr. Khalif Bile, oo ka tirsan khubarada shirkaasi lagu soo casuumay, ayaa sheegay inay suuragal tahay keenista dariiqo hore loogu soconayo sidii jaamacadaha loogu bedeli lahaa hay'adaha awood u leh inay sameeyaan cilmi baaris sax ah. Cilmi baaristaas oo ay ka faa'iideysan karaan xarumaha caafimaadka si iyaguna ay u beddelaan habka daryeelka caafimaadka iyo guud ahaan caafimaadka ummadda. Transform universities into institutions that can carry out research in a proper way and can benefit their institutions, the health system, to transform the quality of care. Ugu dambeyn, Axmed Yuusuf Goolcadde oo ka tirsan xafiiska xiriirka ee jaamacadda Hargeysa ayaa ka warramay jaamacadaha Soomaalida ee ka qayb galay shirkani cilmi baarista caafimaadka. Waxaa ka qayb qaadanaya jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Camuud, iyo ugu yaraan shan jaamacadood oo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Ku saabsan yahay caafimaadka iyo aafooyinka keena caafimaad darrada sida mukhaadaraadka oo qaadku kow ka yahay iyo mawaadiic fara badan oo loo diray dad uba badan gebigooduba dhallinyaro muddo dheerna ka soo shaqaynayay ayaa wixii ay soo baadheen ee la xidhiidha caafimaadka soo bandhigaya. Waxaana martigelinta waxaa leh jaamacadda Hargeysa, waxaana sii leh kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hargeysa.